markan halkaa uga baxno waxaan noo bilaabanayaa magaciisa la yiraahdo Saaqi. sanadka maanta ay sida qanaadadkii waxa uu ka dhigay sixir iyo laaluusha sakaraadkii maydka ayaa dhibkii saa'idka ahaa iyo siraadkii ayaa su-aashiya qabsina wala suugayaane samaaya xumaa maalintaa kala saxiixaana sinti kaata iyo qaali male kula safayaana qof walba waxaad suubsataa saxar la ku yaala sarigiyo xishood maree dadkani sabar yayibaana labadii qof ee wada socdaa way sisirayaana salaan cudurroo beenaha laysku sabayaa isuna uu kuu qasaayaa midkii aad subag cabsiisaa sulgaya ninkii qabay inuu sinaya xeerkeenu sokeeyiina u jaallayay waa la socotaana sida aniga ii muuqatoon ka harto saabaasha salka waxay ku haysaa waqtigii سيدنا عليه السلام اللهم صادمو تغدى حياة سكتين هل سول سول قطرة سيدا شجروا دو سيدا وحايدين قلي دبكات سهيشني شيني الدنيا دو وحكم صوب صنو وقص العدين حديات صغير تهان مرهوري طبيعان تينا سوا واخروا والدكين سقي لها يا خير السلام مع اللهم تعتمو تغدى حياة إلا سيا قيانا جرتا يسري يحل سوق دتك صورت وكرين ديك الدوان بارك الساسية مركز حسانة يقرشها يبو سمعستان يدو الله كلا صار صداد صبح دي صوستان شداد وكلا لقو عنا سامي الدخون هذا مركو فرح سيسي لهاي حديد دادو سيبا سفر يان لأمن الوناق كما سفوبا أنا إذن شاكتا إناد مال انتا سعوت راهدان من تناصل دانا دين نياد سارو نغوتين سي دين نويل انتيا إذن كسوق رون السلام الله مطاد أمو تغدان حياة صلاح يا صلاح غضب غبت يا سوجين صلاح يا صلاح غضب غبت يا سوجين تيدين تؤخر صبا اسي مراها ايو يقول الصاحب مركوب سو قلو سيقو عفضا كاسا سبنا يمحاسد سعودك ورغضو وقو سمي ويدا هدا سو مرهو صمد قبو وما سبنا تاني sumayntiisii iyo sabab iyo ceesaanta sagaal geela jeeraad qasho saadu dalateen adin koonsul daan cali ismaan degan siyaasiisii inaysa inta xiriirka hertaa dinka kuma taallo hadiise rabbi baa saliimka ah naqluhu waxay sameeyaan subxaana nasaano damiin tixidna dooneyna masuuro bayaan waxaan ka dhalaan sabab ilaahay haddii aad xuskaa suubisaan sanadki waa tooga hadiise aad sanadku waa tooga inuu sixir furyaha ayaa qalbigu isawiirayahe inta weli la tuuraya intii nabi lasoo saaray siyaaraya intii calan muddo suufi iyo sheekh lee culummada safiinada dhigte subaxa ku soo jeeda inta salaxda weesada cabsida ugu sarribaysoon sujuud iyo xuquuc sina ku dhaafayna saqiiradan dambaabina dugsiga subax billoo yeero soddonkii jusoo soo degtay nalanku siineeya suganuhu kelmaadka ou jibriil sax ugu soo dhiiba sadafada qur-aankao qadale suurad iyo aayadtan ku neefloho idil khalqigay noloshu saamaysa suubanihi ugu khayr badnaa saafinnimadiisa oo loo saqiray ebeey inuu la saaxiiba subxaan iyo raxmaanaan baryayaa boqorka saydka ee sanadka iyo ayaanka ya bishaya sawdka ducadeena sanad oo ballaqan oo rabigay sugaya ruux tuuga saacad iyo allaha noo kulmiyo sidii aan doonayna.
iyo sagaashan iyo sinood sax u taqaana iyo samad iyo arliga tiirahlihi suganihii taaga sekada iyo salaada iyo rabbigii soonka nagu yeesha sujuudana lahaadaan baryaye sama ku noolaado sirma qabe allo uu saanaha lagu sifeeyahe. Mar maqsiina hadal ayaa dayga galgaana markiisa 80-kii gabaydi soo baxay ayuuna ka mid ahaa. Mar maqsiina hadalkaagi iyo meel ka dhicidaadii gabaydi macluusha u badnaay maqlay jaarloo anoo aan middaa iyo hore kala macniinin haddaad maharab daadahay waqtigu waa ku soo maray midida ahsaabta ayaa qabsaday maalintii hore gobolnimo mudnaanta kadib lagu madiibsiiyey halkaana maamul loo sidan yahay meel ka dhowriinay maandeeqdii noo horateedna.